Ma la tacaalaysaa miisaan dhimista mase ka welwelsan tahay baruurta xagga caloosha? Maanta waxaan gelaynaa 14 hab ee ugu dhaqsiyaha badan ee cilmigu caddeeyay ee dabiiciga si loo baabi'iyo baruurta caloosha. Hababkan ma ahan oo keliya kuwa baruurta aad u bartilmaameedsada, balse waxay sidoo kale hagaajinayaan korna u qaadayaan caafimaadkaada guud. Aynu ku bilowno. Baruurta calooshu waxay samaysantaa marka heerarka insulinta ee dhiigaagu sare u kaco, taasi oo sababtay in dufanka uu ku aruuro beerka. Waqti yar kadib, dufankani waxa uu ku faafaa caloosha iyo xubnaha gudaha. Sirta lagu dhalaaliyo baruurta caloosha laguna dhimo waa in la dhimaa heerka insulinka lana wanaajiyo dareenka jirka ee insulinta. Midda koowaad, waxaad ku bilowdaa subax kasta markaad soo kacdo cabitaankan mucjisada leh, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo gubista baruurta. Isku dar 1 ilaa 2 qaado oo khal tufaax ah ama apple cider vinegar iyo sidoo kale qayb yar oo qorfe ama dhagayare ka kooban oo aad ku dari karto koobkaasi cabitaanka. Cabitaankan wuxuu yareeyaa iska caabinta insulinta, wuxuu joojiyaa rabitaanka cunnada, wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka, waxaana ku cabaysaa calool maran marka aad subaxii toosto. Sidoo kale ka fogow saliid caddeeda. Jooji isticmaalka saliidan halista ee laga sameeyo soybeans, corn oil iyo canola. Saliidahani waxa ay ku badan yihiin omega 6 fatty acid, kuwa oo kiciya iska caabinta insulinta iyo kaydinta baruurta. Beddelkeeda isticmaal saliid saytuun, extra virgin olive oil. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa coconut oil, subaga ka yimid xoolaha daaqa oo aad isticmaali karto, cunana ku darsan karto. Kaliya isku hubi inta aad adigu qaadan karto. Haddii aad ka mid tahay dadka 3 jeer maalinkii cunteeya, tani dib ayay ku dhigi kartaa. Haddii aad doonayso in miisaanka aad iska dhinto, waxaad cuntaa hal waqti oo keliya. Cuntadaada 6 saacadood gudahood oo maalintii ayaad cunaysaa, kadibna soom inta soo hadhay. Tani waxay jirkaaga siinaysaa waqti uu ku gubo baruurta kaydsan si uu u yeesho tamar iyo awood xad dhaaf ah. Yaree cuntooyinka ay ku badan yihiin burka sida rootiga cad iyo macmacaanka. Waxay si degdeg ah u kiciyaan sonkorta dhiigga, waxayna keenaan kayd baruur gaar ahaan caloosha. Beddelkeeda dooro qaybta aad cuni lahayd sida qamadiga, galleyda iyo sidoo kale bariis. Waxaad sidoo kale isticmaali kartaa waxa loo yaqaano boorashta ama mishaarida. Kordhi cuntooyinka borotiinka leh ee nafaqada u leh jirkaaga si aad waqti dheer dhereg u dareento. Waxaana kordhisaa heerka gubista gaar ahaan kalooriyada. Ku bilow maalintaada quraac borotiin leh sida ukun ama Greek yogurt. Cab biyo kugu filan. Cabitaanka biyo badan waa lama huraan. Waxay ka caawiyaan in sunta laga saaro jirka oo ay ka hortagaan biyo ururiska water retentionka ee caloosha bararka ka dhigta. Ujeedadu waa 8 ilaa 10 koob oo biyo maalinkii. Ku dar in yar oo cusbo ah ama liin haddii aad awoodo. Hurdadaada yari waxay keeni kartaa in miisaan tiro badan uu kugu kordho, gaar ahaan caloosha. Hubi inaad hesho 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo tayo leh habeen kasta si hormoonadaadu ay u dheelitirmaan. Sidoo kale, isku day maalinkii in aad dhaqdhaqaaq samayso oo aad wax qabato. Haddaba waxaad maareysaa heerka walbahaarka jirkaaga ama stresska. Walbahaarku iyo fikirku waxa uu kordhiyaa heerka hormoonka cortisolka loo yaqaano, kaasi oo keena ururinta baruurta caloosha, taasi oo markaasi ku faafi karto qaybaha kale ee jirkaaga, miisaan badan oo kordhayo. Si aad u yareyso walbahaarka iyo fikirka iyo calooliyowga, isku day inaad samayso socod maalinle ah ama waxaad samaysaa exercise kale oo jirkaaga faa'iido u leh. Ka fogow cabitaanada sonkorta leh. Cabitaanada sida soodhada iyo macmacaanada kale waxa ay ka buuxaan maadooyin tiro badan oo miisaanku ka mid yahay waxyaabaha ku kordhinayo. Ku beddel cabitaan caafimaad leh sida shaaha cagaaran ee green tea loo yaqaano, cabitaanada herbal-ka iyo cabitaanada kale. Waxaad kordhisaa heerka fiber-ka jirkaaga u baahan yahay. Fiber-ka waxa uu gaabiyaa dheefshiidka, waxaana uu ka dhigaa inaad dhereg dareento, taasi oo yareysa heerka cuntooyinka aad qaadato maalinkii. Cuntooyinka sida khudaarta, miraha iyo digirta ayaa hodan ku ah fiber-ka. Sidoo kale waxaad isticmaashaa turmeric tea, shaaha markaasi ka samaysan huruudda. Shaaha inta badan leh waxyaabaha loo yaqaano shaaha green tea-ga, turmeric tea-ga iyo shaaha inta badan sanjabiilku ku badan yahay. Waxay kordhiyaan heerka gubista maadooyinka jirkaaga ku badan, gaar ahaan miisaanka, waxayna yareeyaan caabuqa. Ku dar cunnadaada si aad u xoojiso dadaalkaaga dhinaca dhimista baruurta. Jimicsi samee xoogan oo maalintii ka kooban jimicsiyada jirka u baahan yahay. Hababka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu gubo
baruurta waa keliya 20 daqiiqo dhowr jeer toddobaadkii ayaa inta badan dareemi kartaa farqi aad u weyn. Xooji murqaha dhismaha murqaha strength training loo yaqaan. Dhisidda murqaha waxay ka caawisaa in inta badan aad gubto miisaan badan oo ku fuuli lahaa xitaa marka aad nasato. Samee miisaan qaadis ama jimicsi iyo biro waaweyn oo qaadi karto. 14 xeeladood ee kor u qaaday jirkaaga ayay ka mid yihiin waxyaabahan iminka aan kor ku xusnay. In aad si dhaqso ah uga takhalusto baruurta haddii aad doonayso, fadlan ku dhaqan waxyaabahan aan markaasi inta badan kusoo gudbiyey. Ka fogow cunada xilliga habeenkii marka waqtiga 2 saac fiidnimo la dhaafo. Cuntada habeenkii gaar ahaan 2 ilaa 3 saacadood ka hor hurdada waxay kordhisaa fursadda baruurta uu ku kaydiyo caloosha jirka. Iska ilaali cunista xilliga dambe habeenkii. Xakamee qaybaha cuntada aad qaadan karto. Ka faa'iideyso waxyaabaha inta badan jirku u baahan yahay sida qoraxda. Vitamin D-ga waxay caawisaa jirkaaga inuu sameeyo vitamin D, taasi oo muhiim u ah dheelitirka hormoonada iyo yareynta baruurta caloosha. Qorax qaado ugu yaraan 15 daqiiqo subax kasta. Ku dar cuntadaada probiotic waxa loo yaqaano. Waxay hagaajiyaan caafimaadkaaga caloosha, taasi oo kor u qaada dheefshiidka iyo dhimista baruurta. Ku dar cuntooyinka sida yogurtka iyo sidoo kale cuntooyinka probiotic leh. Ka fogow isticmaalka khamriga. Samee nasasho badan. Ka fogow cunooyinka la warshadeeyay ee processed food loo yaqaano. Cuntooyinka sida jibsiga, buskudka iyo macmacaanada kale ee la warshadeeyay ama cuntooyinka la shiilay waxay ku badan yihiin sonkor iyo dufan aan wanaagsaneyn oo kicinaya baruurta caloosha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar channelkan, like garee, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.